dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ومعلم حسن بوس يو عشريني أونلاين كا نوردين سكندري سكولز بايولوجي فور فور كا وحي نمرني عشر كيني هوري إن ساينس كا ينمرني وحا ينو غارهان ديجنني دا effect of temperature on insane activity وحا فلا يارتي إن التواق ردين بوغاكتيني يو عشريني التواق ردين هوري وحا ينو سيودي دون عمر كا عشر كيني هوري أو ها the effect of temperature on insect activity waxaynu hore soo sheegnay marka in temperature ku saameyn ku leeyahay insect activity ga waxa la yiraahdaa temperature ka marka la gaaro sidiisaba 40 hore waxaanu soo sheegnay in u dhaxeeyo maamalyan insects ka temperature ka sida ugu fiican u shaqeeyaan 35 ilaa 40 degree celsius ayuu dhaxeeyaa marka hadii 40 la dhaafo maxaa imanaya waxay imanaya decrease bay imanaya sida aynu ku soo aragnay graph-keeni hore waxaanu nidi markasta oo temperature 40 uu dhaafo hoos u dhac bay imanaya hoos u dhac bay imanaya uu kor u dhaafo haduu hoos soo dhaafo lifteeda hoos u dhac bay imanaya hore ayaan soo aragnay waxa aynu the reaction starts to decline falgalku hoos u dhacaya marka hoos u dhac and all activity ceases dhammaan hawlihiina way joogsanayaan at 60 haddii la isla gaaro 60 degree celsius wax enzyme shaqeynaya ma jiro waayo this is because at higher temperatures the enzymes like all other proteins enzymes ku sida proteinada kale become denatured way isbedelaan denatured denaturation wax la raaba ku dhaca denaturation ku muxuu yahay waa loss of shape of enzyme enzyme ku chemically waa protein waa walax proteina wuxuu ku shaqeeyaa shape iyo structure haduu shape ku isbedelo ma qabanayo enzyme ku shaqadii tusaale ahaan waxaynu hore soo dhignay markaan insaymiska dhignaynay lock and key hypothesis wax la yiraahdo mala awal baa loo sameeyay waxa la yiraahdo sida furaha iyo qufulka oo kale furuhu muxuu ku shaqeeyaa shay buu ku shaqeeyaa haduu shaygaasi baabo'o ma qabanayo shaqadii ma qabanayo insaymkuna waa saas oo kale haddii hadaba la kulayliyo insaymku denaturation wax la yiraahdo ku dhaca iminka beedka tusaale ahaan markaynu kulaylino maxaa ku dhaca uu isbedelaa uu denature garoobaa beedka waliba waxa denaturation ku dhacaa qaybta habka haya dareeraha oo ka tagta from colorless liquid to white solid marka maxaa ku dhacay baa la yiraahdaa u denature garoobay baa la yiraahdaa enzyme kuna saaso kale wuxuu loose grainiya shape waa marka la kulayliyo leading to taasina waxay keenaysaa loss of biological activity shaqadii biology-eed ee uu hayay inuu lumiyo marka as the temperature at the temperature near or below 0 degree celsius kaasi wuxuu ahaa kulayl buu ahaa qabowgii ka war 0 degree celsius waa qabow temperature iska u dhow ama ma se ka hooseeya 0 degree celsius enzymes kam maxaa ku dhaca enzymes become inactivated waxay noqonayaan inactivated bay noqonayaan kii hore maxaynu nidhi waa denaturation kulaylku kana maxaynu nidhi inactivation inactivation ku wax weeyaan wuxuu gelayaa xaalad inactive ah uu joojinayaa shaqadii inactivation ka micnaheedu waxa weeyaan iyada lifteeda wuxuu keenayaa resulting in decline wuxuu keenayaa inuu hoos u dhaco or even complete cessation of activity ama shaqadii buu joojinayaa laakiin waxay ku kala duwan yihiin baa la yiraahdaa denaturation ka waa permanent laakiin inactivation ku waa temporary midna si ku meel gaar u shaqada u joojinaya midna si joogto u shaqada u joojinaya oo waxa weeyaan such inactivation kaasi is temporary wa kumil gaad and is reversible wa not reversible wax laga soo kaban karo weeyo la soo celin karo see looga soo kaban karaa temperature kibeel kordhinaya haddii qaboojiye isticmaasho misalan insaan ku shaqadii joojinaya marka cuntada waxa qurminaya insaymis weeyaan waxyaabaha khaaysaya taleegadaha marka la isticmaalayo waxa hoos loo dhigayaa temperature kiisa uu insaymku u noqdo inactive waxa laga dhigayaa maxaa la sameynayaa inactivation baa la sameynayaa laakiin talaagadii iyo qaboojiyey marka laga soo saaro shaqadii si buu iska bilaabanayaa waayo inactivation marka horeba wuxuu ahaa temporary buu ahaa kumeel gaad buu ahaa and is reversible waana wax la soo celin karo when temperature is increased temperature ka marka la kordhiyo
ayaa la soo celin karaya markaa waayahay factor risk-ki hadaynu ku sii socono enzyme activity-giisa controlaya ama xukumaya waxa ka mid ah pH-ka ayaa ka mid ah enzyme is and pH marka pH is waa power of hydrogen ion concentration waa awoodda concentration-ka hydrogen ion-iska nacam acidity-ga iyo alkalinity-ga waxa la yidhaa scale-ka lagu cabiro ayaa loo yaqaanaa pH pH-ku wuxuu leeyahay scale scale-ka pH-ku wuxuu u dhexeeyaa 1 ilaa 14 wuxuu dhexeeyaa 1 ilaa 14 ayuu dhexeeyaa bartanka waxa ku jira 7-ka 7-ku waxa weeyaan wuxuu kala qaybiyaa acid-da iyo base-ka marka wixii ka sarreeya waxa la yidhaahdaa 7-ka waa alkaline alkaline oo ah base wixii ka hooseeyana waxa la yidhaahdaa acidic oo ah acid acidic intaas u dhexeeya enzymes-ka waxa saameyn ku leh ballaaran pH-ka waxa la yidhaahdo at a given enzyme lagu siiyey enzymes-kii ba kala duwan masalan at a given enzyme catalyzed reaction falgal enzyme uu kontrolo oo lagu siiyey will proceed the maximum wuxuu gaari doonaa halka ugu sarreysa maximum rate at a particular pH marka la gaadho pH cayiman call it oo loo yaqaano pH-kan waxaa la yidhaahdaa optimum pH baa la yidhaahdaa kii hore maxaan ku soo aragnay optimum temperature waxa jira waxa la yidhaahdo optimum pH optimum pH is the pH by which enzyme produces the maximum product waa pH-ka uu enzyme-ku soo saaro product-ka ugu badan masalan haddaynu soo qaadano caloosha aadamaha waxaa ka shaqeeya enzyme la yidhaahdo pepsin oo protein-ka digest gareeya enzyme-kaasi wuxuu sida ugu fiican u shaqeeyaa pH-kiisu markuu 2 yahay 2 pH 2 2 haddaan idhaahno waa the acidity-ga ayuu yahay waa very acidic waa very acidic weliba markasta oo pH-ka hoos loo soo dhaadhaco scale-kiisa acidity-gu wuu kordhaa markasta oo kor loo baxana acidity-gu hoos ayuu u dhacaa marka increased acidity is at lower pH values acidity-ga badani waxa weeye waa pH value-ga hooseeya waxaa la yidhaahdaa markaa optimum pH waa pH-ka uu enzyme-ku shaqada sida ugu fiican u qabanayo waxa uu soo saarayaa the maximum product-ga ugu badan buu soo saarayaa for example tusaale ahaan hadaan soo qaadano the reaction catalyzed by pepsin reaction-ka uu dedejiyo pepsin enzyme-ka la yidhaahdaa proceeds maximally wuxuu u socdaa sida ugu sarreysa ama xawaaraha ugu sarreeya wuxuu ku socdaa at pH 2 marka la gaadho pH 2 markaa leenaya waa acidic haddii pH-ka 2-ga laga dhaqaaqo enzyme-kani shaqadii si fiican uma qabanayo enzyme-kani wuxuu ku shaqeynayaa markaa acidic pH ayuu ku shaqeynayaa the one catalyzed mid kale haddaan soo qaadano trypsin enzyme la yidhaha baa jira isaguna protein-ka digest gareeya proceeds isaguna wuxuu soo saarayaa maximum of at wuxuu ku soo saarayaa ka ugu sarreeya at pH 8 maxay ku kala duwan yihiin haddaba labadani kan markaan soo qaadano pH 8 waxa weeyaan waa alkaline waa slightly alkaline waa xagga base ku xiga laakiin pH 2 markaan soo qaadano waa maxay waa acidic marka waxay ku kala duwan yihiin enzyme-kan location-kiisa ayaa kala duwan kan waxaa laga helaa caloosha pepsin works in stomach where the trypsin works in duodenum wuxuu ku shaqeeyaa duodenum-ka xiidmaha yar xaggiisa hore marka midna wuxuu u baahan yahay acidic pH midna wuxuu u baahan yahay slightly alkaline pH waxoogaa xiga xagga alkaline-ka cuntadu markay ka timaado caloosha acidii caloosha ka soo raacday waa la barxinayaa oo waxaa lagu sii daynayaa dheecaano ama chemicals alkaline ah ama dabeecad ahaan base ah waxaa ka mid ah chemicals-kaasi sodium hydrogen carbonate wax la yidhaaha oo uu soo daayo pancreas-ku ama ganac uu soo daayo si ay partially u neutral grayso acid ka timid caloosha maxaa loo samaynayaa taa dee enzyme-ka ka shaqeynaya xiidmaha yari kuma shaqeynayo xaalad acidic ah enzyme kastaa wuxuu dependent ku yahay pH value u cayiman oo ku soo saari karo product-ka ugu fiican marka waxaa la yidhaahdaa enzymes-ka marka laga hadlayo guud ahaan horena aanu soo aragnay waxaa loo qaybiyaa extracellular iyo intracellular labadaasaa loo qaybiyaa
extracellular waa enzymes that work outside cells unu gudibadiisa ka shaqeeya intracellular waa the enzymes that work inside cells extracellular enzymes work best hadaba waxa la yiraahdaa inta badan extracellular enzymes ku waxay sida ugu fiican u shaqeeyaan waxay sida ugu fiican u shaqeeyaan work best at varying phs ph kala duwan bay iyo si fiican u shaqeeyaan waa extracellular ka ah oo kuwa aynu sheegaynay pepsinta trypsinta iyo kan dhufta ku jira la yiraahdo salivary amylase waa extracellular enzymes waxa laga soo deynayaa location koodi waxa ka shaqeynayaan meel ka baxsan location koodi ama unugyadii baa laga soo saarayaa dibadda lagu soo deynayaa candhuufta lagu soo deynayaa dhare waxa lagu soo deynayaa muudka caloosha muudka xiidmaha waxay ku shaqeeyaan pH kala duwan laakiin enzymeska kuwa loo yaqaano intracellularka intracellular enzymes work best waxay sida ugu fiican u shaqeeyaan at neutral pH pHka neutralka oo ah pH 7 this is neither acidic nor base kale acidna maaha basena maaha maxaa ka mid ah enzymeska waxaa ka mid ah enzymeska kuwa ka shaqeynaya liverka beerka aadamaha enzymeska ka shaqeynaya ayaa ka mid ah hadaba waxa la yiraahdaa above or below the optimum pH hadii wixii ka sarreeya ama ka hooseeya pHka optimumka ah the activity falls shaqadii enzymeku hoos bay u dhacaysaa activity-gii enzymeku hoos bay u dhacaysaa graafkan hadaan soo qaadano graafkan wuxuu ina tusayaa the effects saameynta the effects of pH on enzyme activity saameynta uu ku leeyahay pH-ku activity-ga enzyme-ka dhinacaani maxaan ku muujinay graafka oo pH-ki dhinacaanina maxaan ku muujinay waxaan ku muujinay product-gii ama rate of fraction percent-ka rate of fraction xawaaraha falgalka marka pH-keenii 2 baan ka bilownay waxaan gaarsiinay ilaa maxay ilaa 10 baan gaarsiinay 10 pH-ka scale-ka waxa ugu hooseeya 1 waxa ugu sarreeya 14 marka halkan pH-ka 7 waa 7 kilo neutral kiya product-ga ugu badan wuxuu soo saarayaa pH-ka ku beegan about 7 waxaa la yiraahdaa optimum pH optimum pH is the pH by which the enzyme produces the maximum product oo pH-ka uu enzyme ku soo saaro maximum product graph-kan inta lagu sameeyo ayaa lagu odhan karaa enzyme-kani optimum pH-kiisa sheeg waxaad ku garanaysaa waa halka ugu sarreysa product-ga dhinacan markasta product-ga lagu muujiyaa dhinacan markasta product-ga lagu muujiyaa dhinacanna waxaa lagu muujiyaa factor-ka influence garanaya enzyme-ka activity-giisa sida pH-ka temperature-ka enzyme concentration-ka inhibitor-ka waxyaabaha marka halka ugu sarreysa halka ku beegan pH value-ga ku yaala ayaa loo yaqaanaa optimum pH haddii optimum pH-ka kor loo dhaafo iyo haddii hoos loo dhaafo labadaba waxaa imanaya decrease baa imanaya hoos u dhac baa imanaya marka enzyme-ka waxaa lagu base gareeyey enzyme-kan haddii optimum pH-ka hoos looga soo dhaco hoos u dhac baa jira haddii optimum pH-ka kor looga kaco hoos u dhac baa jira iyadana labadaba marka waxaa la yidhaahdaa pH-ka sawirkan imika waxaa lagu base gareeyey intracellular enzyme waayo horeynu u sheegnay waxaynu idhi extracellular enzymes waxay leeyihin variable pH values halka intracellular enzymes ay ku shaqeeyaan neutral pH marka kani wuxuu ku shaqeynayaa sida graafka inooga muuqata oo sida ugu fiican u shaqeynaya neutral pH pH neutral ah oo dhexdhexaad ah ayuu si fiican u shaqeynayaa waxaynu ku muujin karnaa graaf ayaan ku muujin karnaa haddaan halkan meel cad soo qaadano misilan haddaan soo qaadano kan graaf oon idhaahno xaggani waxa weeyaan waa product oo product-gii xaggannaan idhaahno oo pH-ki oo pH-keenu inooga bilaabmayo 1 ilaa 14 oo aynu idhaahno enzymes baynu ku muujinay graafkan misile oo enzymeska aynu idhaahno midi waa sidaa midina sidaasuu shaqaynaya midina aynu idhaahno saasuu shaqaynayaa midi waa kan midina wuxuu shaqaynayaa sidaa marka kan oo kale masalan wuxuu ku beegan yahayba ka soo qaad 7 kanna wuxuu ku beegan yahay 2 waxaynu garan karanaa in enzyme-kani uu si fiican u shaqeynayo xaalado acidic ah
إن سامكنا إنه وشقينا يوسف يعني حاله نيوترال آه وحلاقة يا بقى لما ميلود أكل دون أيا لقيه لا شركين مركا إن سايمس كهذه يشير سن سمي يوم حي وإكسترا سيلولر إن سايمس كلو يقانو ويان إكسترا سيلولر إن سايمس كهو لو يقانو وي in enzyme inhibitors waxyaabaha shaqada enzyme ka saameynta ku leh waxa kamid ah waxa loo yaqaan enzyme inhibitors handibeyasha enzyme ka enzyme inhibitors enzyme inhibitors are chemicals or substances that inhibit the rate of enzyme catalyzed reaction enzyme ka walaxba qabsanaysa walaxdaasi waxa uu weeytahay walaxdi caadiga ah substrate ka hayda enzyme ku u qabsanayay لكن وحي حنيبة ساعة إنسان كشغل يسيب حنيبة والحها حنيبة إنسان كشغل ضايع لده إنسان إنهيبيتريس بلاك إنسان إنهيبيتريس مركها وحيا بها بويسونس كأ حيا بها سونتاي ونولو كسمو بقار بدنا كم ذي وإنسان إنهيبيتريس وي ووحي تشوشيان إنسان بشغل كتشوشيني هذه إنزيماتيك ريكشن اسمه استعجالنا نوليه مصر فيف جروبيو أما ما نولانيه إنهيبيتريس كوه حلا لده are chemicals or chemicals which interfere an enzyme's activity. Or chemicals interfere grain ya ama samayna ya enzyme ka shaqadiisi. Either slowing down yago hoos u dhigaya or completely stopping its reaction or completely stopping its reaction. Ama waxay ku sameeyaan hoos u dhigayaan shaqada enzyme ka buu ka joojinayaan ba shaqadii. The inhibition hadaba xannibaadaasi way xannibayaan marka inhibitors waa xannibayaa. May be reversible inhibition. Xannibaadaas waxa laga yaabaa inay tahay xannibaad reversible ah, laga soo kaban karo. Waxa la yiraahdaa taa laga soo kaban karaa waa mid lala tartami karo oo insaankii baa la tartamay. Ama mid aan lala tartamin ee iskeed astaan ahaan uga go'ayba way noqon kartaa. Competitive iyo non-competitive baa loo kala saaraa. Ama waxay noqon kartaa irreversible inhibition, mid aan laga soo kaban karin oo iyadu mar walba ah mid aanu insaanku la tartami karin. ولو يقانو نن كومبيتيتيف انهيبيشن انهيبيشن كما كان لينا هو وهي وحنيبادا انسان كل حنيبي لو بون بن نكون كتا ريفرسيبل اي ريفرسيبل ريفرسيبل معناها هو لغا سو كسو نكونيا هو كوميل جاد ريفرسيبل ما كان لينا هو تمبريري انهيبيشن و انهيبيشن هو حنيباد كوميل جاد اي ريفرسيبل ما كان لينا هي هو حنيباد جوبتا امركا marka labada sababo qabiya reversible inhibition iyo irreversible inhibition reversible inhibition ku noqon kara competitive mid insaan kula tartami karo iyo mid aan la tartami karin labada way noqotaa laakiin irreversible inhibition ku waxa weeye uu mid aanu insaan kula tartami karin reversible inhibition hadda soo qaadano inhibition ka uu insaan ku walaxda la tartami karo iyo ku aanu la tartami karin labada way noqon kartaa waa reversible inhibition is a type of inhibition that is temporary sometimes some substances walha qar inhibit waxa xannibaan enzymes actions shaqadii enzyme ka temporarily si kumil gaad ah but these are reversible laakiin way laga soo noqon karaa kuwa reversible competitive inhibition way inhibition marka laga soo noqon karaa ama laga soo kaban karo such substances reduce enzymes activity walhaas waxay hoos u dhigayaan marka activity ga enzyme ka ama shaqada enzyme ka by affecting its ability to bind taaso saameynaysa awoodiisi to bind u ku qabsanayay to its substrate walaxdiisa when the inhibitor is removed hadii laga saaro inhibitor kii ama walaxdii xannibtay shaqada enzyme ka the enzyme's activity is restored shaqada enzyme ku dib ayay soo noqonaysa halkan diagrams baan uga muuqda sawir sawirka sare wuxuu ina tusayaa sawirkeena sare wuxuu ina tusayaa reaction caadi ah falgalkii caadiga ahaa ina tusayaa sawirkeena sare kani waa maxay waa substrate oo walaxdi kana waa maxay waa enzyme wuu isku eegihiin enzyme ka substrate ku waa enzyme ka sidii hore aan soo dhiganay waa specific enzyme kasta wuxuu leeyahay specific substrate oo walaxdani mika enzyme kan midaan ahayn catalyze grain maayo ama binding kuma sameeyneen dhinaca uu ku qabsanayna waxa loo yaqaan active site enzyme ka iyo walaxdu haday is qabsadaan waxa la yiraahdaa enzyme binding substrate enzyme substrate kuma laga sameeyneen
سيمستر 8 كي ما حاول مو بدلين ساين كي محي برودكت مو بدلي برودكت اما محصول ايو بدلي فيجر كان صور كان وحنا توسع يا هوسه كومبتيتيف انهيبيشن انهيبيشن لا ترتمي كرو انهيبيشن marka waa inhibitor wax xanibi walaxdi xanibsay enzyme-ka inhibitor walaxdi enzyme-ka xanibsay way ku dhigtay marka halkan substrate-ki ma haysto chance uu ku fit kareeyo ama uu ku qabsado walaxdi waxa la yiraahdaa marka walaxdan uu la tartami kara marka hore walaxdan uu la tartami kara hadii ka soo go'do shape-ka waxa la yiraahdaa competitive inhibitor inhibition-ka waxa sameeya competitive inhibitor baa la yiraahdaa competitive inhibitor that makasho is a substance that looks like the substrate but really which is not the true substrate wa walah shape ahaan shabahda substrate ka laakiin aan hayn substrate ki dabta aha ashar kaana halkaas ayaa ka sii wadi doona hadii la haydaa wa admaatantihiin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh